صدح قف كده وعم الدجان كجرجرة يدق مدر لقهاية قبل كاودل أيه الله شجعين السببين راشين لقو ورمايين لبير صدي راشين كانوا لقو ثلا جلاي دتكي أي سام أي سيد دوفانت السخر سيدا وقو ورماي تلفيش كبض عاس حلبان أحمد حسين بدماح يضع يد جود كلاج ساري قدوميها قلها الدجان كدق مدر لقهاية عبد الله علي الشيخ نور دي حود هذا بقى قدومي هيا نار ركاسي وحكوي ديني إسقاط سوى إسقاط هذه في إسلام ركاسي ركاسين إسقاط دفاعي وحنا نكور رئيس النخات كتلفونك السلام عليكم قدومي عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وح خلاص وها الله يتلفيش كفضة عصت ونفور تي في أحمد كوبي وحنا دوينا إنه وحكوي دنا حالة الدجاجة والله حالة دجاجة يوفي عن طاي runtiyan marka la leeyahay dad baa ku dhaawacmay waa been wax dad ah oo ku dhaawacmay oo shiciba ama xabad han noqoto ama gacan han noqoto midnaba ma jirto way gargaara aan ka ugu bilaabay marka hore waxay ahayd oo aan loo aqoonsaday markii gurmadka ugu horeeyay la bilaabay macabadada iyo madaxweynaha marka tan inay in laga dhigo samtarkii degmada Lugaya معاونada loogu kala qaybinayay maadaama ay ahayd meesha kaliye baabuurta waaweyn ee alaabaha sida ay gaari karayso way marka alaabaha la keenayna ma ahayn alaabo gargaar oo kaliye ay leedahay 28 goobood ee degmada alaabaha ku socday la keenayay way baabuurta waxa jirtay baabuurtan waaweyn oo dhanimay dhaafaynin halkan way ee gargaar oo sumay dhaafaynin halkan alaabaha sidaan halkan aan digeynay waa kula fahmay gudoomiye laakiin se wax la leeyahay maanta rabshad baa ka dhacday rabshadana waxa kabaday in raashinkii la keenay dad ganacsata aad ku rajaysan furayaashii raashinkaasi balaarka ka war arintaasi waxba kama jiraan oo arin been abuura raashinka waxaan ku maamulaynay guddi odayaalka kooban degmada nagala shaqeynayay marka mid ka mid ah guddidii ayaa hayay furaha alaabta waxayna kala taalay laba qol bay kala taalay alaabtaasna raashin ma ahayn waxay ahayd alaabta la yiraahdo timirta iyo saliida la yiraahdo way marka alaabta ay wax raashin ma jirin cidna astaan ku wareejinay ma jirin waa hagaag dadku waa iska taacbaan oo marka loo eego duufaanada heshay dadka dad baa ka dhintay xoolii baa ka baxay qaab nuciyad la dhaqaysaa marka raashinka bixina taan dunku horta inta badan raashinada dadka keena ayaa qaybiya anaguna waan ku kormeer ahaan baan ayaanu la joognaa runtii dadka bay waa dadkayagii waa dadkii na soo doortay waa dadkii aan ka dhalanayn dhex joognay qofku si uu u siin lahaa qofkiisa maxaadeena waxyaabu naxariis badnayd baa loo qaybiyaa cidda goobaha kale nooga timaada ee gargaarada wadana cidii wax qalada ku kacayso waanu ka ilaalinaa way isaka waxa la sheegay inaad adigu ciidan u dalbatay maxaa ka jira aniga horta marka hore horta waxa dhacay alaabtii halkan taalay oo alaabtaasi ay ahayd alaabtaasi aan qaybsanaynin ee bagaashka ah oo aan isla ogeyn ilaa barasaabka gobolka aan doonayna in raashin loo soo raadiyo lagu dhex qaybiyo loo geeyo goobta aan ugu talagalnay aan u geyno yaa meeshan yaalay way aniga marka arrimo shaqo ayaan gobolka ugu maqnaa booramaan joogay waxaan warbixinta nagu soo gaadhay in habeennimo la booday alaabtii dadka boobana ay ahaayeen dhalinyartii magaalada waa hagaag gudoomiye mid ka mid a xildhibaanadaada ayaa kugu eedaynayay meel loora karin adaba xildhibaanadaada ka mid yihi waa xogogaad hortada xildhibaanka hadlaya wuxuu joogaa boorama way halkana halkana xaaladda ka dhacaysa waxba kama sheegi karo haddiiuna been sheegaynin hadalleysana waan dhageystay wuxuu sheegayay dad dhaawacmay wuxuu sheegayay dad la jirdilay booliska waddankeennuna waad garanaysaa waa boolis tababaran waa boolis akhlaaq leh way dadka sidaa uu sheegay boolis waa dhaqmo maaha wida qof meesha joogay oo arrintan dhacaysa ay hortiisa ka dhacaysa buu sheegay marka arrin xaqiiqada ka fog weeyaan way
waayahay arkiisu waa ka raashinkan inaan la bayrsan iyo meelihii lagu hagaajiyey oo dadkii loo qeybiyey iyo wixii harsanba maxaa ku cadaynaysaa? Waxaan kugu cadaynayaa dukumentigii ama qoraalkii aan la wadaagay gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha aan ku ogeysiinayna sida alaabtan loo qeybiyey oo qoraalkaasi weliba aan qornay 15-kii bishii 6-aad aan qornay baan kuusoo diri doonaa oo aad dadkana usoo bandhigi doontaa. Aad iyo aad dood umahadsantay gudoomiye. Dhanka kalena gudoomiyaha ayaa noo soo diray cadeymo iyo xog daaha ka faa'iideysa sidii ay u qeybiyeen raashinka loo soo dhiibay loogu talagalay dadkii ay saameysay duufaanadu. Haddii aynu dul marno dhigmatariga iyo xogaha uu noo soo diray gudoomiyuhu ayaa waxay u dhigan yihiin sida tan. Raashinka Jabuuti waxa uu ahaa 1,250 qoys oo raashin ah iyo agabka maacuunka oo 2 gaari ahaa. Waxaanu u qaybinay sida tan: Hadayta oo ay qaateen 450 qoys, Cabdigeedi oo ay qaateen 200 qoys, Sabawanaag oo ay qaateen 100 qoys, Ciirtuug oo 450 qoys ay qaateen, Hulka oo ay qaateen 100 qoys, Osali oo ay qaateen 280 qoys, Tuurka oo ay qaateen 110 qoys, Carraali oo ay qaateen 560 qoys, Cheerinka oo ay qaateen 540 qoys. Alaabta maacuunku waxay ka koobnayd gogolo, weel, dharkii ciidda, bustayaal iyo wixii la mida. Waxaanu u qaybinay goobihii dadka daadku ku qaaday, iyadoo goob walba dadkii guryaha iyo weelasha daadku ka qaaday. Aan mudnaanta siinay goobaha aanu geynay waxaana ka mid ah Gargaara, Balley, Xulxulunle, Beenyo Cadaad, Teeb, Damasha, Ceel la Helay, Hulka, Hadayta, Idacaddays, iyo Xajiinle, Lughaya, Riiga Kalowle, Riiga Magaadoole iyo Osoli. Alaabta haatan taale aan la qaybinna waxaa ka mid a saliid gaadhaysa 200 kartoon, timir gaadhaysa 450 kartoon, baasto ah 450 kartoon, kabaciyaal 100 kartoon, shawlado 15 kartoon, baaldiyo 4 bundadood, bacar roobka 10 bundadood, falaasiyo 5 kartoon, weel 12 kartoon, bariis 70 kiish, sonkor 30 kiish. Alle ayaa mahadle. Dhammaanba cadaymahaasi iyo xogahaasi waxaa ku saxeexan maayirka degmada Lughaya, Cabdillaahi Cali Aw Nuur, Diixood, Axmed, Maxamed, Maxamuud, Telefishinka Badacas 24.